maxaynu ka ogaan karnaa qodobada guusha iyo gobonimada horseedaya ee Soomaaliland ay soo bandhigayso sanad guuradeeda 40-aad markii ay xorriyadda la soo noqotay? Tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn ayaa la diyaarinayaa, kuwaasi oo aan hore uga dhicin gudaha Soomaaliland. Qorshayaal 3 qodob ka kooban oo ay ku jiraan 2 waddan oo si rasmi ah u aqoonsanaya 18-ka May ee foodaynu ku soo haysa ayaa haatan gacanta lagu hayaa, waxana ay ka duwanaan doontaa dhammaan sanad guurooyinkii ay Soomaaliland soo xuseysay 33 sanadoodii hore. Warbixintan ayaynu ku falaqeynaynaa. Diyaargarow xoogan oo diblomaasiyad iyo farsamaba leh ayay Soomaaliland ku jirtay 3 bilood ee ugu dambeysay, kaasi oo ay ugu diyaargarowbayso dhacdooyin aanay hore u marti gelin, hase yeeshee sanadka kan foolka ku soo haya 2024 aynu ku guda jirno. Waxana kowka ah markii ugu horreysay inay ka soo qayb gelayaan wafdigii ugu sarreeyay ee ay Soomaaliland marti geliso. Ilo wareedyada hordhaca ah ee ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa sheegaya inuu ka soo qayb geli doono ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed iyo waliba wafdi heerkiisu sarreeyo oo ka socda waddanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo magaalada Hargeysa kula dabaaldegi doona. Shacabka 33 sanadood ee ugu dambeysay u soo samreeyay sidii ay aqoonsi caalami ah u heli lahaayeen. Tani ayaa ka dhigan guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo isku lamaan oo ay Soomaaliland sanadkan marti gelinayso. Hase yeeshee aan dhici jirin 33 sanadood ee hore ee ay Soomaaliland soo haysay waddada aqoonsiga. Tallaabada 2aad ee 18-ka May la qorsheynayo ayaa ah waddamada Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya inay si rasmi ah oo wadajir ah ugu dhawaaqaan aqoonsi caalami ah oo ay siiyeen dowladda Soomaaliland. Dalalkan oo noqday saaxiibo iyo walaalo diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliland leedahay ayaa qaadaya tallaabada tani iyaga oo aan cidna kala tashan. Dowladda Itoobiya oo dhowaan ay heshiis taariikhi ah Soomaaliland wadagaleen ayuu yahay shardiga ku xidhan, inta aan heshiiskaasi la saxiixin inay aqoonsi caalami ah Soomaaliland u ogolaato. Sidoo oo kale, dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna heshiis caalami ah la gashay oo fariisin militari ah kaasi oo ay ku yeelanayso dekedda Berbera ayaa iyaduna ballan qaaday inay ku raacayso aqoonsiga caalamiga ah. Hadafkan ay lahayd Soomaaliland muddada 33 sanadood ah ee maanta rumoobaya ayaa ah mid ay shacabku si weyn u sugayeen iyaga oo samir badan u soo yeeshay. Duruufaha ay leedahay dowladda aan si rasmi ah loo aqoonsanayn iyo sidoo oo kale caqabadaha la soo gudboonaaday tan iyo 1990 tacdiyadii ka soo gaaray dowladdii Soomaaliya oo ay ugu awood sheeganaysay xorriyaddii ay Soomaaliland 1960-kii hurtay ee ku duunaysay 5 Soomaaliyeed. Soomaaliland ayaa dhacdada 3aad ee ay soo bandhigayso 2024-18 May ay tahay sanad casri ah oo aan hore loogu aragayga Soomaaliyeed, taasi oo ay 6 bilood ee ugu dambeysay diyaarinaysay iyadoo ay ka taageereen waddamada ay saaxiibada yihiin. Sanadan ayaa waxa weheelinaya awoodda ciidamo tiro iyo tayaba ka dhisan, kuwaasi oo gaaf wareegi doona guud ahaan baagayga Soomaaliland dhismahooda iyo tababulshayntooduna ay soo socotay intii Soomaaliland ay jirtayba, hase yeeshee sanadahan ugu dambeeyay si weyn awoodda loo saaray. Dhoolatuska ay samayn doonto Soomaaliland oo 2 tallaabana lagu daray ayaana ay sanad guurada tani dhammaanba kaga duwanaan doontaa sanad guurooyinkii ka horreeyay. Waxaana socda diyaarin iyo abaabul xoogan oo diblomaasiyadeed, kaasi oo ay Soomaaliland ku doonayso inay ku soo bandhigto dhacdooyin lama filaan ah oo indhaha caalamka ku soo jeediya sanadkan 2024 ee aynu ku guda jirno. Warbaahinta xogogaal oo Baaris iyo dabagal dheeraad ah samaysay ayaan ogaanin sanada casriga ahi noocyada kala duwan ee ay isugu jirtay ka kooban tahay, balse 3 dhacdo ee naadirka ah ayaa la kowsanaya sanadka 40-aad ee Soomaaliland u bilaabmi doona maalmo kadib. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.